بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا مروين الدنيا مال والبو اكد جوكتان موقال كان وحاني دي كوسو قد بين دونا قوان كدقل امرفل وحكا بدل كدستور كأيان ماشان ايدي كشيق دونا دقل امرفلها يولي بصاحب بدو دي لبدقن واتيب بيدبا ايكو كل مين مال مالا صور دافي اسلامر كاسنا شر اي قرد ازقليين قدوميها بارلمان كسوماليا شغاد المدوبي iyo madaxweyne Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen ay meesha joogeen hadaba digli mirifle waxay go'aan ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisii ahaa in dastuurka wax laga bedelo ma yeeli karnay dhahan dhamaantood way diideen qodobkaasi waxa weey waxaan rabnaa inaan si cad idin kugu sheegno waxaasi anagu ma yeeli karno Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda rabtid dhamaystirka dastuurka diyaar baan u nahay waa kala shaqeynayna dadka laakiin laba ma fahamsana dhamaystirka dastuurka iyo dastuurka wax ka bedelkiisi waa labo shaqo isku ma leh macnaheedu dastuurka dhamaystirkiisi waa hawl soo socotay Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay dad qubara ay wax ka qoraayeen professor Jawaari ay ku jiraan wax ka bedelkana waxa weey laba xisbi baan rabaa madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen baan rabaa ee markaysay kursiga raisul wasaaraha inaan meesha ka saaraan doonaya waxaan doonayaa oo kale in gudoomiyaha baarlamaanka awoodiisi la weeqo baarlamaankana inaan awooda ka qaado maalintan rabana aan kala diri karo macnaha wax ka bedelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu u dig iyo dam leeyahay oo maanta baarlamaanka u taagan yahay sida qodobada aad aragteen waa taas marka dadka horta macnaa inaan fahamno waa wax ka bedelka dastuurka iyo يعني لما يستيرك الدستور دستور كان واقبي قرال لكن لما يستيرك يسي وكالة شقين كرنا بيدهن لما يستيرك الدستور وكالة شقين كرنا بل سوح كبدل كميا قد بدان اوضتيت مهير قلين كرنا ديقل امرفل وحي كالتو يرادين حسن شيخ محمودو هدي حكومة دا رئيس الوساري حمسة عبد البري ربتيت انا رددنا وكالة شقين اينا gacan baan kugu siinaynaa codadku waan kugu taageereynaa waa kula ridaynaa Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadiisi taasna diyaar baan kugu nahay si cad baa loogu sheegay Xasan digli mirifle iyagoon u kala harin saas go'aankooda hal mar ay dhiibeen idaacadaha hadaan laga sheegin laakiin ana sida hoos idin kugu sheegay sidoo kale qodobka saddexaad ay yiraahdeen waa kaa caawinaynaa la dagaalanka mashruucan Al-Shabaab aad leedahay hadday kaa daacantahay iyadana waa kaa caawinaynaa bay dhaheen taasi waa mas'uuliyad umada Soomaaliyeed oo dhan saaran in Al-Shabaab dalka macnihii laga saaro lala dagaalamo markayse falka argagixisada oo dhan laga hortago dhiiga bini'aadamka xaq darada lagu daadinayo in la joojiyo cashuurta iyo boobka iyo wahanka iyo dagaaga iyo magaca diinta oo lagu qaraabanayo in meesha laga saaro su'aasha isweydiinta la waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii qandaraaska la dagaalanka Shabaab uu haystaa ee maraali buu ka yahay haddii mahad salaad taliyaha sirdoonka uu dhiibay mahad salaad oo Faad Yasiin uu kuu sheegay inuu ikraan taariif dilay shaqaalana uu u yahay Al-Shabaab oo mahad karatay iyo isagu ay wada shaqaystaan Faad Yasiin taliyihii hore ee Nisa uu ku cadeynayo Soomaalina ay wada og tahay hoobiyaha ninka soo tuuri jiray dadka baabi'in jiray isagoo xasaanad ku gambanaya lagu sheegay yacni Xasan Shabaab aan la dagaalamaana uu kuleeyahay haddana Shabaabka taliyaashooda ugu sarreeya sirdoonka u dhiibay ma isqaadanaysaa wey waa maya jawaabtu marka waxay soo baxaysaa la dagaalanka Al-Shabaab in diyaarad boor lagu soo qorto macnii baarlamaanka in la khalkhal geliyo marka ay fashilantana in diyaarad boor lagu soo qorto cadawgeena waa qawaarij meelaha igu sawir la sameeyo haddii ma arkaysay la dagaalanka Shabaab macniisu ma sidaas baa su'aalahaasi ayaa soo noqonaya dadka Soomaaliyeed marka si kastoo ay ahaataba digli iyo mirifle waxa weeye go'aankoodu sidaas ay ku soo gabagabeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yiraahdeen annaga wax ka bedelka dastuurka hal qof oo codaynaya male laakiin dhamaystirka dastuurka diyaar aan u nahay isagoo sidiis lagu dhamaystirayo waxaan diyaar u nahay in ma arkayse raisul wasaaraha iyo xukuumadiisa aan kula tuurno waxaan diyaar u nahay in ma arkayse qawaarijta ay sheegaysid lala dagaalamo laakiin inta ka hooseysa macnaheedu annagu wax ka bedel dastuur shaqo iyo shaqal kuma lihiin sidaas ay yiraahdeen bal gabar Soomaaliyeed ayaa waqti badan iyaduna waxay doonaysaa in codkeeda ay ka dhiibato arrimahan wax ka bedelka dastuurka oo khatar ku ah ummada Soomaaliyeed diktatooriyad lagu gelinayo oo madaxiye badan oo hadda qoyan
لقلا جن رب بلا أن سودو وين جبر داس سودو ولا القارئ السلام عليكم مالك الوعي وين مع سيدام شان تعرف ما تكال برك إدمان الله كبرك معلن معلن وحربا محربا إن ألكان أكسجي يجر سيسو اللي ما لدى الصومالي أودن مرك لدى صوته كل جود أيام وحق أحسن أيا qasatan xildhibaanada 77 ah ayaan waxaan ka codsanayaa si gaar ah ayaga waliba ayaan waxaan ka codsanayaa in arrinkan aan soo ku soo sheegi doon aad ay gudbiso macalinka lugeeyo macalinka lugeeyo ilaahay qeyra ku siiyo fastoortaan ku salaamay salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh macalinka lugeeyo ilaahay qeyra ku siiyo wax walba waan la socodsiisay ilaahay ajra ka siiyo dad badan ah hadalkaaga macnaha xataa ku badbaadeen dad badan ah wax badan ah u qabta maasha allah tabaarakala ilaahay ku dhaqo ilaahay ku barakeeyo cadawgan allah ka qabto shartii sheeydaankan allah ka hay adiga iyo macalin duriyadaadii awoogay asalkaaga shaki imaada wa jannada fardus allah ay kugu barshaare macal galugayo fariintan iga gaarsii dhammaan baarlamaanka waxaan ka codsanayaa oo ka codsanayaa in aanay ansixin barnaamijkan la sheegayo labada madaxweyne maxaa labada xisbi ay sheegayaan inay nagu ansixin xildhibaanyaalo hadda god nagu rideen asaga oo farmaajo wada fiican noo hayo oo nin iyo cod noo wado oo kaal arag aan nahay oo waddanka dhismay oo mushaarkeena banaanka yaa shaqaalaha haddaan nahay ciidan haddaan nahay oo dhidhisan nahay annaga dhanba dalkan kor usoo kacay iftiin yar aan helne aad hadda dhulna geliseen min fadlag xildhibaano hubsiima halaala siistaa hunguri waa laga tegayaa qof kasta 2 mitraag ay gelaysaa war hooy hunguri oo idin qaadin war nimankan imaaraadka iska dhaafa waxay la wareegayaan beri ka maalna gurigaadi maxaa kudhaa dhib u keenaysaa waxa maanta aad hunguri ku qaadato berina gurigaada hoos imaanaysaa war hooy dhibaatadaada soomaaliya ka jirto maanta idinka ayaa u horseedeen haddii aad madaxweynaha xasan sheekh aad noo keenteen haddaad farmaajeen noo soo celin lahaydeen adduunka meel kastaan gaari lahayn halahaanoo ciidan maxaan ku dhaa ma dhammaadeen halahaanoo gaajaa ma dhacdeen halahaanoo dhib iyo barbaleem jiro ma nagu dhaceen halahaanoo dad la afduubaay ma dhacdeen waxa soomaaliya ka jiro ilaahay bay u xisaabsantaa subxaana watacaala ah waa lacag la-aan waa amni la-aan waxaan ku leeyahay waa shaqo la-aan ilmihii meel kasta isaga isku tuuray ay ku dhiman ooyaan maanta baday ku dhimanayan beriya ku dhimanayan dhibkaasoo dhan xildhibaano idinka anoo keenteen ilaahay ka cabsada xildhibaano ilaahay ka cabsada haddana dhaafsiiseen farmaajo oo xasan sheekh noo keenteen inta ka dhiman haba iska dhammaystee hooban reerka afur gabeed waxay dheheen hooba naargalaa sifaylinka tiin badee waaye yaa waaba nagiliseene ilaahay subxaana watacaala naga soo saara 2 sano u dhimane min fadlag hadda tan hanugu saxiixina muslin xalaal haddaad tihiin oo ashahaadatiin oo 9 bilood iyo sugtood leedi ku dhale oo towxiid iyo tala aad leedihiin hanugu soo dhisina ninkan muslin haddaad tihiin oo ha ka yeelina haye waxaan kaloo rabaa codsi inaan u diro 77 xildhibaan ee kasoo gasha bay iyo bakool koonfur galbeed kasoo gasho ayagana waxaan ka codsanayaa inay diidaan ayaga xildhibaanada u badan gobolkaas ayagaa u badan xildhibaana 77 ayagaa shal xataa riday farmaajo adinkaa rideen salla caleeg adinkaa ugu cod badan waxa meesha joogo 77 shal waa xanaaqsaneedeen roobo way waxbaa ka xanaaqsaneedeen maantana hungurmaa u socotiin war hooy ilaahay ka cabsada wadannimo haddee dacad niiga tahay yaa haddee daacad niiga tahay ha ansixinin nimankan ha ansixinina waa iga talo wallaahi oo billaahi talaa dhibka anaka na haysto idinkan woon iyo qabsan doonaa hadda maanta anaga shaqo la-aana ka cabaadeenaa waddanka waa roobaa jiro waxaan ku leeyahay dhulkii ma dhisno wixii uu farmaajo dhoobo dhoobay oo dhan dhulkaad ku darteen
او لسه او هاجاجي او واحكا استقنوسمي نلقا قدرتان هادو مشار الان افر بالشم بالآيالا مشار نقاذنين هاي ورهوي ورهوي الهي كبقى ورح الليوانو الهي كبقى ورح الليوانو ادونكا والاقتقى قفكا استقرفانا يلقينا والاقتقى ورهنوصو لسنا ننكا المسلداتيين وهنوصا عطا محاك هاكي يلينا عوضتك محالا ايشاك اللواس حسب ووريجينا هاكي يلينا هاكي يلينا كيلنا وحان كلو ربا ان العكس ادرو او ما كان كداي نينك ليرا لفت غرينو وعاتر كونتن سرا انا جرو انا 20 سنه جرام بل قديدا تريو ما كان كداي اسبار انا كنت سنه جرو حتى تقوي ما كو دمربتا وا لا يابه حد درتا ادو كنت سنه جرو اسبار او عقل عقل الو غلو يا اتيشن في اتيشن بي اتيشن اقولي هاي لفت غرينو نين في على هيد او لو حسابي غرب كفرماجو او قال ارق حد malgus erwaya we ninki rais wazara maxalla ninki wasiir gaashaan dhigay ayaanta ka hadba qaraf la liiri wax ma ku taagay waa lagu fahmi laayay lafta gareen waxan buuftaada laqo amr taga ceeb lagu masawatiyo reer koofur galbeed xildhibaanadooda idinkana waxaan ku codsala iska diida idinka u badan wadanka gacantiin idinka ku jira wali reer koofur galbeed 77 xildhibaan hanugu soo dhisinay ninkaan please hore noogu dhisteen oo god nu gelseen haddana wallahi oo billaati la qof kasta guriyada oo la been ku misheegay hadda mushaar la iyo waxaan ka qeylinoonaa iyo maxaa ku dhaa shaqo laane wax ka weyn oo kala soo socdo wallahi inaan been ku sheegin war hooy naga daayay ilaahay ku dhaashay macallinka lagu fariintaas iga gaarsiiyay xildhibaanada ilaahay aqla u yeel iimaankan allah gelsho waxay helaan allah u barakee ilaahay jeebkooda umay oo jahada iyo naga wareerin ilaahay oo rabbi oo raxmaan oo soo aanu xildhibaanadan rabbi oo raxmaankeeyo ilaahay oo doonkaagyaan qaatumada lagu hanuun macallinka lagu hayo iga gaarsiiyay xildhibaanadaas codsigaas u gudbiya hadday iga yeelaan iyo hadday iga diidaanbo wixii ilaahay iyo qoraa helayna insha allahu tacaala hadaanaa shacabka soomaaliyeed ilaahay garabkeena soo gale asalaamu calaykum macallin iga gaarsiiyay وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمانة داس السيدة قبر داس الصوماليات إنه أقول ديبتي إلهي أودي سدرتت أنا ومد الصوماليات وأنا سوك عرسيني هل كاس عيانا كسو قبا قبايني إنه قوان كدقلي مرفلة دستور كان وحكا بدل كيسي عدالك قطرت لقو قلين أيو موقال كان موقال كحيقا كور دينها لك لغاتو وحان دين الله إنه الليبانة فردوسة